magaaladani waa badan degmo kamid ah gobolka Sanaag waa mid ay wajiga ku hayso wadada 30 kilometir la madoobayay ee Cawsane mareysa jidkaasi in uu gaaro waxay u baahan tahay dadaal dheer iyo sidaas oo ay tahay jeegan tagay laami ka hor ayaa yidii diilo horumar geliyay degmadan laakiin soo moogid magaaladan dhismeysa in ay haraad ka xalata oo ay fashilmeen riigag badan oo la qoday taas ayaa keentay qeyladaanta dhagta dawladda gaartay oo subaxdan booyadaha biyaha la isu dhinac dhigay midani waa amar madaxweyne oo la fulinayo waana ma aragtay qorshe aan dowlad ahaan madaxweynuhu amar nagu siiyey in gaar ahaan gobolkan Sanaag magaaladan baran biyaheeda aan ma aragtay meel magac leh looga soo haro sida maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha Puntland sheegayo tani waa nafaqabasho iyo hawl degdeg ah laakiin arrintu intaa kuma eka muhiimaddu maanta waxay ahayd inaan halkan ku wareejino 1400 oo qoys biyo dhaan loo sameynayo muddo 45 cisho ah aan ku wareejino gudoomiyaha gobolka si degmooyinka ugu sii wasaco duqa degmada baran Axmed Maxamed Timir ayaa ka mahadcelinaya hawshan la qabanayo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan dowladda Puntland oo maaragtay biyo dhaankan iyo qeyladaantii badnayd ee gobolka ka baxday ka soo jawaabtay waxaanu halka kula wareegaynaa sida aragtaan biyo dhaankaas qorshaha aroortaasi halkaa kuma eka oo isla subaxdaas waxaa loo guntaday sidii looga bixi lahaa baahida biyaha ee degmadaasi ka jirta iyada oo loo kala yeestay bar loo sahmiyey oo ilaa 10 kilomitir magaalada u jirta deegaankaasi waa bilowga raacanta waxaana baabuurta looga degay bal yar oo ku yaala toga dhex dhaaxood dhinaciisa halkaas ayaana laga dhagax dhigay ceel riiga oo sahan u ah kuwa kale oo ku jira qorshaha wakaaladda biyaha Puntland sida uu sheegayo maareeyaha guud ee wakaaladdaasi wax la yiraahdo exploration oo waxay tahay qayb sahanka ka mid ah ruuxeeda marka ceelka la qodayo oo anka bitka lagu qodayo 6 inch buu noqonayaa goorti biyaha la helo baa la weynaynayaa ceelka afkiisa iyo gabi ahaantiisaba wuxuuna noqon doonaa mashruuc ay dawladdu si adag u garab taagan tahay mana la helayo lacag haddaan biyo la helin contractorku wuxuu ku shaqeynayaa siyaasadda ah in goorti biyo la helo uu lacag helo marka dawladda Puntland waxay diyaar ka tahay mar walba oo ka go'an inay jawaabta ka jawaabto baran oo ah xagga biyaha goobtaas waxaa ku sugan wasiirro wasiir ku xigeenno wasiirro dowladayaal iyo agaasimayaal guud dhammaan madaxdaasi waxay og yihiin muhiimadda badan oo biyo ku filan hesha sida uu sheegayo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta tabarta iyo biyaha Puntland Salmaan Farxaan Suudi baran oo biyo leh baa aniga iyo dadka meesha jooga muhiim u ah lagu noolaan karo koraysa dee nolosha waa un biyo waxa kale waa lagu soo daray injineer Haashim waxa uu sharaxaad ka bixinayaa ceelka halka laga qodayo iyo rajada laga qabo eriyadan saa u jeedaan waa eriya ka duwan eriyadii magaalada buuraha waaweyn baa ku yaala toog waaweyn baa ku yaala biyo aad u badan oo macaan baa mara faulty waxa la helay la yiraahdo dhexdhexaad faulty oo eriyadan mara afraad dhexdaasi wuu ka hooseeyaa formationada hore biyaha laga cabayay wuxuu aadayaa oraado formation 400 iyo wixii ka badan weeyaan 450 ilaa 500 laakiin wuxuu kaga duwan yahay waa mare biyuhu waa macaan oo fresh mar labaadka waxa weeye quantity biyaha oo badan baa laga helayaa ceelkan waxa la filayaa ilaa iyo 20 mitir kubo iyo wixii ka badan oo biyaha in laga soo saaro biyuhu wixii haysta markii saanka sameynaynay oraado formation area-dan waxa ku taala af urur iyo ceer gaabo leenkan leenkaas u haysta marka la akhriyay marka laga hadlo dixda aan helnay imika dixdixoodkan wixii lamid waa fault wuxuu lamid yahay midka hadaftimo maray oo biyaha fiican laga helay buu lamid yahay waxaanu rajo weyn ka qabnaa mashruucan inuu hirgalo ceelka tijaabada ahaa oo u horreeyay baa la bilaabayaa kuwa kalesan haddii aan la yiraahdo ku xigaan dhagaxdhigaasi maalmo kadib waxaa baran gaaray riiggii ceelka qodi lahaa oo bartii uu mudi lahaa lugaha fidsaday bulshada deegaankuna waxa ay og yihiin kuwa badan oo inta kharash la geliyey aan laga faa'iidin markaasoo lama gudboona dadka deegaankan sidan intay u fadhistaan geed ku dhow halka ceelka laga qodayo qur'aanka akhristaan gadaalkiina inta ay isugu soo baxeen ceelka dushiisa ayaa suldaanka guud ku khatimay d
duco ka badan oo isugu yimi oo niyada u wada haya oo wada duceynaya ninkasta niyadu ka duceynaya mikrofoonka qoraa lagu duceynmaayo ilaahay inuu ka aqbalo in ilaahay khayr inaga siiyo mid aan ku barakowno oo dunida dad iyo dunyaba ay ka cabaan ilaahay ha inoo ga dhigo khayr iyo barako iyo horumar baan ilaahay ka rajaynayna dhamaanba wixii ka soo shaqeeyayna ilaahay ajir ka siiyo inteena maanta halka isugu timina ilaahay wax ka rajaynayna dambidaaf iyo naxariis iyo cafi in ilaahay ina siiyo ilaahay oo baan ilaahay wa ka barinay ilaahay noo dambidaaf ilaahay noo naxariiso ilaahay noo cafi ilaahay wixii dhintana u naxariiso ilaahay wixii bukana caafi ilaahay saasan ka barinay ceelkaasna ceel khayr qaba ilaahay noo dhigo dadaalada dawladeed ee biyuhu barta kuma eka socodkani waa subax kale iyo gobolka bari dalka qow iyo boosaaso u dhaxaya oo waftigu dhanbalay ka hor inta aan la tagin deegaanka taariikhiga ee bandarsiyada oo laga dhagax dhigayo biyo xireen arag muuqaalkan iyo juqraafi ahaan sida deegaankani u samaysan yahay waa buuro dhagax cada balliyo iyo togag biyaha mara toos ugu daraan badda si haddaba looga faa'iidaysto ayaa halkan toggu isaga soo dhawaado oo labada buurood u dhaxaysa la dhigayaa biyo xireen ceejiya si biyuhu dib ugu baahaan dhulbeereedka togga qow ku teedsan laakiin xasuusnow mar walba bilowga hawsha waxaa ka horreeya sahan lagu marayo goobta shaqada laga qabanayo iyadoo injineerkuna sharaxayo nooca biyo xireenka qow laga hirgelinayo hays iyo biyo guduud iyo dhadhaabo saddexdaa biyahooda ayaa meesha yimaada haddii mid ka mid ay biyo keeno biyo xireenku waa qabanaya haddii saddexdu biyo keenaan wuu qabanaya waxaan ku talagalnay biyo xireenka inuu laba mitir dhulka sare uu ka korreeyo oo uu ka sarreeyo waxaan filaynaa roobka u horreeya inay biyahaasi ciidda ay yimaadaan taasi oo hirgasha waxa ay faa'iido uguba u tahay bulshada oo dhan si gaara magaaladan oo saaran xeebta baddacas ha yaraysan dhismaheeda qow waa qadiimi waxayna ka mid tahay albaabadii ilbaxnimada soomaaliya iyo ihridihii xadaaradda waxaa loogu yeeraa bandarsiyada kalluumaysiga ka sokow waxaa ku nool beeraley iyo xoolo dhaqato mashruucana kuwaas ayuu anfacaya waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iidaystaan beeraley ilaa iyo 200 kor u dhaafaya xoolo dhaqato ilaa iyo aan ka yareen lafteeda 100 deegaanka ah waxaan kaloo rajaynaa insha allah ummadda kaloo inay ka cabto waxaa kaloo si dhow aan rajaynaa shaqo abuur inuu ugu noqdo ka xamaashaan dadka deegaanka inaan roolkaanu lahayn anoo ku hadlaya afka deegaanka iyo odayaasha iyo bulshada reer bandarsiyaada waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadanno roolka nagaga beegan insha allah waana qaadanaynaa wax kasta oo caqabad ku noqonaya inuu barnaamijkaasi furana insha allah waxaan rabnaa inaan meel uga soo wada jeesanno haddaan nahay dowlad iyo haddaan nahay shacab iyo haddaan nahay maamul degmo iyo tuulo marka insha allah waa mahad mashruucaasi waxa uu ka mid yahay in badan oo wakaaladda horumarinta biyaha puntland ka hirgelinaysa dalka iyada oo xoogga la saarayo in la soo saaro biyaha hoose oo riigag laqdo lana xakameeyo kuwa sare si looga baxo baahida biyaha xilli dhow runtii dhammaan mashruucan iyo mashaariicda la midiha oo aan ka qabanayno deegaanada puntland waxay qayb ka yihiin sida loo horumarinayo dhammaan nolosha deegaanka beeralayda xoolaha iyo dadkaba waana wax maaragtay dhammaan deegaamadii laga fuliyey ay arkeen markiiba barwaaqada iyo horumarka maaragtay ku jidha mashruucan sidoo kale wuxuu u yeelanayaan adkaynsiga abaaraha xilliyada maaragtay ay uusan roobabka iyo guyadu diin inaan laasaska iyo biyaha hoos maraya inaysan maaragtay aysan gurin oo ay noqdaan kuwa watertaybkooda kor u soo kaco waa tii awal xagga waqooyi lagu horreeyey isla maalintaasi waxaa wafdigu u dhalandhoolay dhanka bari ee magaalada boosaaso halkaas oo iyadana biyo kulule laga hirgeliyey mashruuc kale oo biyo xireena deegaankani waa dacalka magaalada waxaana injineerkan dhallinyarada ah sharaxayaa nooca biyo xireenka iyo faa'iidada uu leeyahay deegaankan markay tog biyuhu marayaan intaan biyuhu run off ka samayn marka hore dhulkii horta buuxiyaan dhulkii ay buuxinayeen baranayaan biyaha ku qabana marta kadib run off bay sameyaan kodhba usa baxaan way qulqulaan qulqulkana waxaan rabnaa in qayb ka mid qabsano ilaahay idinka biyo xireenkan waxaa qaban doonaa biyo ka badan 15 milyan oo mitr cube oo biyaah biyahaas intooda u badan dadku uma muuqanayaan oo waxay gelayaan dhulka hoose natural aquiferiska dhulka ee biyaha qabta meelaha dhulku biyuhu ku safgareeyo oo ayuu ku istoor garaynayaa dadka deegaanka oo xasuusan xaaladihii ka soo maray biyo la'aanta ayaa maqsuud ku ah biyo xireenka halkan laga hirgelinayo oo ay filayaan dhammaystirkiisa kadib in laga raysan doono haraab annagu waa soo dhawaynaynaa waxa weeye meesha dad badan baa maaragtay mara xayska markii la aadayo sanadka waxay dhacday inaan matoor uga berkadaha uga xoolihii iyo laga waraabiyo
بعد عدي أبارتي أول سوي ما هذا ماركت جو بيحيران كاسي وحا وديغان كوي هايكي كوات لكن وكالبدو تدبات كاسي وحا اي سوق بطي انك بدن طبانو اح بيحيران الله داقح ديغي كوو الله حرق جري اي ريقا كاليتو او الله حرق جري غارنا الله داقح ديغي كوو هوس ايو كوو كورا كل بيه لايان مركستانا بحلقة فكرة ايا ان هوس لوسي سعودو كوو كالا جاك دامس كالا لصمي مركا runti waxa weey biyo badan buu qabanaya faa'iido badan baa deegaanka iyo dhulka iyo xoolaha iyo dadka ku nool iyo beeralayda kulli ay arki doonaan insha Allah sidii ku horatay u arkeen biyo xireenka qow iyo midka biyo kulule ee Boosaaso kaga yaal labada jeho wax tar weyn ayuu u yahay Boosaaso sida wasiirka biyaha Puntland sharaxayo magaalada Boosaaso kulkeeda iyo ma aragtay dhir la'aantaba ay wax badan iska bedeli doonaan biyihii badda ku qulqul jirayna labada gees marka laga kala xiro labadaas tugba isbeddel weyn ku sameyn doonaan waxaan xoojinayaa hadalkii gudoomiyaha yiri oo ah biixireenkan wax qasaara ama laha faa'iidadiisuna waa boqolkiiba boqol arintaas waa arin sugan saynis ahaan la proof gree go'aanka dawladda uu ku qato ku dhisan yahay weeye iyadoo ay jiraan abaaro raaga iyo isbeddelka cimilada si xumaanaysa oo saameyn ku yeeshay roobabkii aan xilligooda diin ayaa haddana dawladda Puntland wadaa dadaalo sidii biyaha looga haraad beeli lahaa mar dhow hormada labaad ee sheekada aan halkaas ku khatimo oo u mahad celiyo maxamuud jaamac ismaaciil joker oo muqaalka duubay bashiir cumar cali oo isna farsamada qayb ka ahaa iyo waliba maxamed xuje oo ka tala bixiyay